daawadayaal kusoo dhawaada calansida media oo kalena haddii aan ugu cusubtaha subscribe saara mobaylka furo wararkii ugu dambeeyey xogag muhiima oo kasoo baxayo dowladda federaalka soomaaliya madaxda dowladda ugu sarreysa oo isku khilaafsan muxaadarada sheekh cumar islamarkaasina laba garab u kala jabay sida la sheegayo hase yeeshee wararkii ugu dambeysay ayaa caawa kasoo baxaya filla soomaaliya islamarkaasina waxaa la leeyahay sheekh cumar ha qabto muxaadarada iyo qabamaa meeshaas waxaa ka dhacaysa fawdo iyo dagaal diimeed hase yeeshee khilaaf xooggan oo caawa loo kala jiifanin filla soomaaliya ayaa ka jira wararkii ugu dambeeyay ayaa daawanaysaan sidoo kale duulimaadyadii muqdisho tu nairobi oo si toosa maanta u bilaabmay maqribkii maanta hase yeeshee ay shacab soomaaliyeed aada ugu farxeen guushaasi uu gaaray madaxweyne farmaajo wararka ka helayna madaxtooyada filla soomaaliya ayaa sheegaya in mas-uuliyiinta dowladda ay isku khilaafsan yihiin sidii laga yeeli lahaa muxaadarada sheekh cumar cabdi sheekh maxamed cabdi cumar oo la qorsheeyay in axadda lagu qabto garoonka injineeriyadiisa islamarkaasina maanta banaanbaxyo aada u waaweyn ay ka dhigeen hase yeeshee suufiyiinta ama culimada loo yaqaano alsunna waljamaaca ayaa waxaa la leeyahay way isku cidirsadeen islamarkaasina waxay doonayaan maalinta axadda inay gebi ahaanba garoonka injineeriyiriiso ay xiraan islamarkaasina rabshada ay ka sameeyaan hase yeeshee caawa filla soomaaliya lagama seexanayo mas-uuliyiin ka tirsan madaxtooyada soomaaliya ayaa soo jeediyey in la baajiyo muxaadarada halka la sheegay in uu ra-iisul wasaare xasan cali khayre oo sida uu noo sheegay ilo wareedyo lagu kalsoon yahay uu ogol yahay islamarkaasina sheegay ra-iisul wasaare xasan cali khayre muxaadarada sabab loo joojiyey inaysan jirin hase yeeshee waa inay dhacda ayuu leeyahay hase yeeshee garabka kale ee khayre kasoo horjeeda ayaa waxay dhahayaan maya oo waxaa laga yaabaa in halkaasi dagaal xooggan uu ka dhaco labada taageere saraakiil ka tirsan wasaaradda arrimaha diinta iyo waqaafta soomaaliya iyo guddida arrimaha diinta u qaabilsan oo ka tirsan filla soomaaliya ayaa soo jeediyey in aan la qaban muxaadaradan iyaga oo ku doodaya inay sababi karto isku dhac diimeed balse waxaa diiday ra-iisul wasaare xasan cali khayr islamarkaasina gaashaanka u daruuray oo sheegay waa inuu sheekh cumar muxaadaro ku qabta halkaasi hase yeeshee cid ka hor imaan karta aysan jirin khayre oo seefta bannaanka dhigta islamarkaasina garab la ah sheekh cumar ayaa waxa uu leeyahay waa la qabanayaa culimada suufiyiinta ee ahlusunna waljamaaca ayaa wacad ku maray inay is hor istaagi doonaan muxaadaradan ayaga oo qorsheeyey dibadbaxyo ballaaran oo ka dhacaya garoonka injineeriyariisow waxaana sidoo kale xog lagu hayaa inay taageerayaasha badan ay ka dhaadhiciyeen inay gudaha u galaan garoonka kana hortagaan muxaadarada islamarkaasina boqolaal qofooda dhalinyaro ah lagu deeyo garoonka gudihiisa islamarkaasina rabshada halkaa looga bilaabo muxaadaradina halkaas lagu soo kala tago ayaa laleeyahay ra-iisul wasaare xasan cali khayre ayaa qalad ku tilmaamay isku dayga culimada qaar isku hortaagayaan muxaadarada sheekh cumar islamarkaana la qaban doono muxaadarada waxaana taagan khilaaf arrintaasi ku saabsan hase yeeshee khayre oo la sugayo go-aankiisa ugu dambeeyo maadaama uu booliska soomaaliya amar ka qaatay islamarkaasina haddii uu mar dhaho booliisow garoonka waa inaad amnigiisa sugtaan hase yeeshee shiikhana oo ku dhaha shiikh garbahaada ayaa taagannahay muxaadarada waa qaban doontaa ama waa qabanaysaa sidoo kale saraakiisha madaxtooyada ayaa isku wada raacsanayn in la joojiyo muxaadarada balse waxaa muuqata inay sababi doonto isku dhacyo dhanka diinta iyo fawdo ka bilowdo magaalada muqdisho gaar ahaan garoonka weyn ee injineer yariiso hase yeeshee halkaasi dad badan ayaa cabsi ka qaba culimada suufiyada ayaa ku eedeeyay sheekh cumar inuu aflagaadeeyay nabiyullaahi muxamed sallallahu calayhi wasallam iyaga oo soo xiganaya hadal uu hadda ka horjeediyey oo uu ku sheegay inta uu nabiga sallallahu calayhi wasallam laga heli jiray injir islamarkaasina laga guri jiray ayay dhaheen qaar kale ayaa sidoo kale ku tilmaamaya ama ku eedeeyay inuu horey u taageeray kooxda xagjiriinta ah ee dagaalka ka waday dowladda kula waday dowladda soomaaliya xilligii sheekh shariif sheekh axmed sheekh cumar waa uu iska fogeeyey dhammaan eedeymaha loo soo jeediyey ayaa la yidhi qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ayaa sidoo kale ku eedeeyey sheekh cumar inuu murtadiin ku tilmaamay mas-uuliyiintii dowladdii kumeelgaarka aheyd uu hogaamin jiray sheekh shariif sheekh axmed waxaa dadkaasi ka mid ah xildhibaan faqi iyo xildhibaan mahad salaad oo isku heyb ah isku beel ah islamarkaasina si weyn ugu soo horjeeda shiikha maadaama hadda ka hor oo siyaasi ahaan dowladdii sheekh shariif sheekh axmed ku yiri waa murtadiin ayay barabarahooda facebookda kusoo qoreen cabsida ugu weyn ee hadda taagan ayaa ah in garoonka injineer yariiso ay ka dhacaan rabshado u dhexeeya taageerayaasha suufiyada iyo kuwa sheekh cumar taas oo sababi karta dhimasho iyo dhaawac ayaa lagu yiri
محاضرة أو لقرشين إني ما تدعو أي دب لو دقي إلا أي أحد ورباهنت أي أوقات إن صوبت أي إهد عبسيدة أمني إلا لقبو إن كستو أي دولة أي شكتي إن أرين تاسي أيسان أهين أرين أمني حسي يشي وحال أوقات دونا بل ورق أقدم بي إيكا صوب حسراكيش سرسالي إن كستو تليها بوليس كدل كسو إدليها بوليس كخرن كسو مالي لقبو رسو غيو إن أو كود نواقو محاضرة داسي والا قبان يا ما دام أو أمر صوصي دونا رئيس الوزارة حسن علي خيري حسي يشي ورقيني حقا يا أرين تاسي قداوان دونا ما دام السياسي دي محاضرة دي لجيرين لها لنا عكالي جيدي حدي آن أجلعنو dulmadiyada tooska ah ee Muqdisho iyo Nairobi oo maanta si weyn u bilaawday isla markaasina malaayiin Soomaaliya ay ku farxeen dulmadiyada tooska ah ee magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi ayaa mar kale maanta si rasmi ah dib ugu bilaawday sida ay sheegtay hay'adda dowladda rayidka Soomaaliya isla markaasina diyaaradii ugu horeysay ee magrimnimada maanta lagu probeeyay dulmadiyada oo markii hore ku hakan jiray magaalada Wajeer ayaa wixii hadda ka dambeeya sida ay sameyn doonto waxayna toos uga digi doonan garoonka Jomo Kenyatta International marka ay ka baxdo magaalada Muqdisho ayaa lagu yiri qoraalka soo baxay hay'adda dowladda rayidka Soomaaliya oo u dirtay shirkadaha diyaaradaha ayaa u dhignaa sida tan hay'adda dowladda rayidka Soomaaliya waxay jeceshahay inay ku dhawaaqdo in laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 22 November ay dhammaan dulmadiyadii ka tagnaayd ka tagi jiray Muqdisho ay si toos ah ugu duuli karaan ama ugu degi karaan Jomo Kenyatta iyagoo aanan marin magaalada Wajeer halkaas lagu sii baari jiray dulmad ka mid ah shirkadaha Kenya Airways oo siday konton rakaab ah ayaa galabta ka baxday Muqdisho kuna jeeday Nairobi waxaana dulmadkaasi ugu horeeyay ee ka baxay Muqdisho isla markaasina si toos ah ugu degay Nairobi muddo ka badan 6 bilood oo arintaasi hakad ku jirtay hase yeeshee waa dulmadkii ugu horeeyay tan iyo markii ay dawladda Kenya xanibtay dulmadyadii halkaas ka bixi jiray muddo 6 bilood ka soo wareegtay arintan ayaa qayb ka ahayd heshiis 14-kii bishan aynu ku jirno magaalada Nairobi ku gaareen madaxweynayaasha Soomaaliya iyo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta iyo Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo madaxweynaha qaranka Soomaaliya heshiiska oo dib loogu soo celiyay xiriirkii labada dal ayaa waxa sidoo kale qayb ka ahaa in dadka sita baasaboorka dowladda ee Soomaaliya ay dalku galka Kenya ka qaadan karaan garoonka Jomo Kenyatta halka markii hore ay sii dalban jireen inta aysan bixin ayaa warbixinta lagu yiri hase yeeshee iminka qof walba tikidka ayuu jaranayaa oo si toos ah ayuu Jomo Kenyatta ugu degayaa halkaas ayuu fiisihii dhigayaa isla markaasina si tartiib ah u baxayaa halka awl dalka ee dalba jireen isla markaasina laaluush badan iyo qarjajac badan ay mari jireen halka hadda qofka asigoo shaatiga soo cad yahay si toos ah ugu degayo Jomo Kenyatta International dowladda Kenya ayaa soo rogtay in diyaaradaha aadaya Nairobi ay si maran Wajeer sidoo kale aanay Soomaalida fiisa ka qaadan karin gudaha garoonka si ay taasi ugu cadaadiso dowladda Soomaaliya kuna qasabto inay ka laabto kiiskii dacwadda badda ee hor yaalay maxkamadda ACJ ee dacwadda adduunka hase yeeshee iyada oo dowladda Soomaaliya ay taas u muujisay dabar adeeg ayaa waxaa hadda muuqata in Kenya dabaceyso ama Kenya inay soo dabceyso inkastoo aysan caddayn waxa kale ee soo socdo hase yeeshee dowladda Kenya ayaa iminka soo dabacday oo dhammaanba dowladda federaalka Soomaaliya heshiiskii ay la gashay u muujisay isla markaasina caawa bannaanka soo dhigtay kii ugu horreeyay hase yeeshee fiisahana waa uu ku xigaa hoo isla markaasina mar haddii diyaaraddii ay duushay Kenya fiisaha halka ayuu ka qaadanayaa qofka sidoo kale xiisadan ayaa indhaha lagu hayaa daawadayaal nala joog oo subscribe saar oo canaansina media tiimka ka mid ahaw dhinaca kale Yuusuf Garaad oo soo bandhigay hab baaritaan cajiib ah loogu ogaan karo ciddii dishay Almas Cilmi oo xiisadeeda ay ka taagantahay gudaha Muqdisho waxaa ummadda Soomaaliyeed ama dadka daneeya Soomaaliya ay la yaaban yihiin gabadhan aabaheed lagu dilay Muqdisho ayadina iminka lagu dilay ilaa haddana wax cadaalad ahaan lala yaabin haddaba wasiirkii hore arrimaha dibadda oo soo bandhigay in baaritaankan ay dowladda wajahdo haddii baaritaanka ay samaysana ay soo ogaan karto ciddii dishay gabadhaasi wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ku hadlay hab baaritaan loogu ogaan karo cidda sida rasmiga ah ee xabadda lagu dilay Almas Cilmi Cali soo riday iyo halka laga soo riday ayuu yiri
qoraalka ayuu u dhignaa sida tan, asigoo faahfaahinaya lama fudaysan karo geeridii Almas iyo goobta ay xabaddu ku dishay, ayuu yidhi. Almas, Almas Elmi, Allaha u naxariisto, Rabbi ha u hooyo Jannatul Firdaws, waxaa ubax noloshiisii la dhaafiyey isaga oo curdun ah, ayuu yidhi. Waalid, walaal, qoys iyo saaxiibadii faraha badnaa samar iyo iimaan Allaha ka siiya, ayuu yidhi wasiirkii hore. Goobtu waa gudaha xindaabka lagu tilmaamo in aad loo ilaaliyo, kama foga dabbaha ay diyaaraddu ku rooraan, ayuu yidhi, marka ay kacayaan iyo marka ay soo caganiganayaan, iyo weliba hool lagu doortay laba madaxweyne iyo laba guddoomiye baarlamaan, asigoona arrintaasi ula jeedo in ay gudaha xalada tahay, maadaama ay tahay meel sidaa u weyn, islamarkaasina aad loo ilaaliyo, arrintani ay ka dhacdo, islamarkaasina cadaalad darro lagu waayo, waa mid madaxa ummadda Soomaaliyeed aan gali karin. Wuxuu yidhi waa lama huraan in la sameeyo baaritaan sax ah, cilmi ku qotoma su'aalaha macquulka ah ee taagan oo u helo jawaabo aan la burin karin, ayuu yidhi. Haddii qaliinka xaqiiqda doonka ah ee geerida dabadeed lagu hayo xogasha ay xabaddu ka gashay jirka Almas, lana helo jooga ay dhulka ka sarraysay meesha ay xabaddu uga dhacday, ayuu yidhi, waxaa fududaynaya in la helo barta ay xabaddu dhulka uga dhici lahayd haddii aanay Almas ku dhici lahayn, iyo xagasha ay dhulka la samayn lahayd, ayuu yidhi. Marka intaa la helo, ma dhib badna in qiyaas xisaab ku qotanta lagu soo saaro jihada iyo xabadda ku timid iyo marinka ay hawada ka soo jeexday halka uu ahaa, ayuu yidhi. Xabadda maadaama la hayo, haddii loo abtiriyo oo la ogaado nooca qoriga ay ka dhacdo, masaafada ay gaari karto iyo xawaaraha ay ka safri karto, lana og yahay barta ay dhulka uga dhici lahayd iyo xagasha ay kula dhici lahayd, waxaa fududaanaysa, uu yidhi, in la garto halka xabaddaasi laga soo riday iyo goobta laga soo riday, ama gabadhaasi in loogu talagalay ama inay iska soo dhacday. Jooga in la soo saaraa ma dhib badna, waa cabirka ogaada kursiga gaariga ay fuushayne uu ku sarreeyo dhulka oo lagu daray joogeeda fadhiga ah oo ku eg barta ay xabaddu uga dhacday, ayuu yidhi. Cabirkaas waxaa lagu soo saari karaa in qofka Almas la dherer ah lana miisaan ah lagu fariisiyo kursiga ay fadhiday ama gaarigii lagu dilay la dhex fadhiisiyo, kadib ayaa la heli karaa, ayuu leeyahay. Ma aha wax aan iska mala awaalayo, ee waa baaritaan noociisa oo kale ee caalamka hore loogu adeegsaday laguna guuleystay, ayuu leeyahay. Haddaba Yuusuf Garaad oo tilmaamtaasi siinaya dowladda federaalka Soomaaliya ayaa arrintaasi sheegay. Marka intaas jawaab loo helo, ayaa laga shaqayn karaa sidii cadaalad loogu heli lahaa, marxuumad loona xaqiijin lahaa in uu sugan yahay amniga garoonka kana howlgala iyo kan howlka doorashada iyo shirarka waaweyn ee la isku halayn karo, ayuu yidhi. Maadaama ay tahay meeshaasi meel la rabo in laysku haleeyo ee shirarka waaweyn ay ka dhacaan, caalamka ay yimaadaan, islamarkaasna laga yaabo madaxda Soomaaliya inay tagaan, hase yeeshee baaritaankan waxa uu leeyahay waa baaritaan anfacaya dowladda federaalka Soomaaliya. Halkaa naga daawanaysa waa Calan Sida Media. Fadlan subscribe, saara gumbeelka furo oo nala joog Calan Sida Team ka mid noqo.